ganacsatada magaalada qardho oo saake halkan isugu yimi oo shir jaraad ku qabtay ayaa sheegay in lagu kordhiyay cashuur dheeraad ah cashuurtaasoo ku kooban gobolka Karkaar sidoo kale waxay sheegeen in gawaaridii uga keen jiray adeegyada ay ku xanniman yihiin kastamka alxamdulillaah ee gobolka Karkaar sidoo kale waxay sheegeen ganacsatadu inaysan saake guud ahaan aysan furin baqaarada magaalada qardho haddii waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo halkan kula hadlay saxaafadda halkan waxaanu iskugu nimid saakay degmada magaalada qardho horteeda waxaanu iskugu nimid cabasho ka jidha ganacsatada Karkaar gaar ahaan baabuurrayda keenta adeega magaalada qardho kana soo qaada magaalada Boosaaso waxa weeye waxaana la ka qaadi jiray canshuur mar walba waxaanu nahay canshuur bixiye diyaar baanuna la ahayn intii hadda shan beri ah baabuurtii aanu adeega ku keeni jirnay qaybtii rarnayd waxay ku xanniban tahay meesha leh alxamdulillaah oo nalo kaga qaadi jiray canshuuraha wixii faaruqana waa kuwa aad arkaysaan oo iyagoo aan wax safara tegin ayay waxay joogaan in halka xaadir ku yihiin magaalada shanta bari wax aan ahayn sibir gaari wada ma soo gelin oo adeegii daruuriga ahaa haddii ay tahay xaggii raashinka iyo bagaashka xaggii shidaalka waxyaalihii daruuriga ahaa wax soo galay muddada shanta beriyaha oo yimid ma jiraanin waayo waxaa kalifay canshuurihii laga qaadi jiray oo alxamdulillaahna loo ka qaadi jiray wasaaradda maaliyaddu ay nagaga qaadi jiray ee seeliska ahaa waxaa la saaray canshuurtii horena laga qaadi jiray canshuur siyaada ah canshuurta siyaadada ah warqado tareefa baanu aragnay waxaa ku qoran alxamdulillaah keliya kuma qorna Puntland wax gobollada Puntland ay u siman yihiin oo la wada saaray maahan wax canshuur siyaadis ah oo wareegta oo baarlamaan la horgeeyay oo soo baxdayna maahan wareegta kale oo degdeg ah oo timid oo la yiraahdo duruuftaas ajidho sidaasaa loo siyaadayna may ahan waxaanu ka cabanaynaa canshuuraha aan bixin jirnay canshuurta ka siyaadada oo nala ka qaadayo oo la yiri baabuurta waa loo haystaa shanta berina ay u xanniban yihiin iyagoo raran oo miisaan sida ay ula taagan yihiin alxamdulillaah in wax laga qabto arrintaas ayaa maaragtay cabashada iyadoo ahayd gawaarida la soo daayay oo magaalada kantaroolka soo gudubtay waa sibir bay sida wixii sibir siday gaariga waraadka oo sibirka sida $25 baa lagu canshuuri jiray waxba laguma siyaadin iyaga laakiin wixii daruuriga ahaa baa canshuur siyaada la saaray iyada oo waxaa la yiri baabuurka hadduu raashin sida keliya waxaa lagu canshuurahayaa $30 hadduu bagaash iyo raashin sida waxaa lagu canshuurahayaa $40 hadduu dhisme sida waxaa lagu canshuurahayaa $45 waa waraadka baabuurka dhimaylaha ama sideed boolaha loo yaqaan waxaa lagu canshuurahayaa $50 dhaynaha yarka $25 baa lagu canshuurahayaa iyadoo la kala qaadqaaday markii hore baabuurka dhaynaha ah sideed baa lagu canshuuri jiray waraadkana waxaa lagu canshuuri jiray $25 goobta sidaas ay ka dhacaysaa waa alxamdulillaah waxaan qabnaa waa wax ku kooban qardho waxaanu codsanaynaa maamulka Puntland iyo baarlamaanka Puntland in ay haddii arrintaasi wax qardho ku kooban keliya weeye wax laga qabto hadda magaaladu maanta waa xiran tahay maca bakhaaradii adeeggii waa ka dhammaaday waana xiran yihiin walaalayaal dadka maanta halkan dhooban waxa weeye waa dadkii ganacsatada gobolka Karkaar khaas ahaan magaalada qardho cabashadu waxay tahay wax mar walba iska taagan oo runtii aan kala go'lahayn ha yeeshee maanta gaadiidkii magaalada isku xiri jiray oo u soo qaadi jiray adeegyada kala duwan yaa waxaa lagu qabsaday goobta la yiraahdo alxamdulillaah iyadoo aan ognahay wax loo cuskaday haba yaraatay aanay jirin sida la og yahay waddanku dowlad buu leeyahay dowladda ayaa waxa weeyaan maxaan ku wadaa ii sheegay hawshaas u xilsaaran wiil isbaare jooga baa maaragtay qabsanaya oo wuxuu leeyahay lacagtaasaan rabnaa oo mar keliya aan ahayn laba ahayn mar walba soo noqota cabashayadu waxa weeye in arrintayadu aysan maaragtay yacni ay ku dhacdo
مدحوينها قلها وسيرها بارلمان كا عدي كليته ومعنا أود لين وحركة قبته هوشة ماله والبصون غطاء وعن حل كذا أولي الهلين يدو عن محاكور هذا واحد ظروفه يوح لوع سكنه يوح نظام يعيد كهبون إيو مرنا أرين تسوين كيرين لكن إسبار هذا أم لسكي قبصنا يباور تمانو والبا مدة جارس أنا لحت هاي عن فيلا يو يشم بريمة ترى ما قرنا يباور تمحن بيهين وبتاس وحوي يعني وح محاكور هذا هبا يرات النتيجة وهذا الله يعني مجرانين وحن عصنا إن أباور تاسيد دقدق اللوسو دايو يدو محاكور هذا إيشي جي عن ذات كان عشور ديدين وحوي عشور بعيال أيهين وانت هصل عقب والله قاضو ومرخانتياشي دوكمنت يد أيالين وحن عصنا إن قاعدة كاس اللوسو دايو غيّرنا وحن ندير إن مدحوينها اللي بعنا ذا كسوة شيء ذا قبل ككركار يودمان وحجرت كهربولان ودن عشور تاسو أنا اللقب من قبل هذا كله جروه قال كعيو لسعانو أيش نجا قبل اللقب من لجوسو سيادة قبل ككركار كليا عشور تو باراتي ذا كليا ماهن نهاد دبى ذا كرتون لقصو قاضيو بسكو ذا لي على دولار هالكرتون مع كوش تبا برابكيس وراديو إسكروجين كواردة مست أو كرتون سعة كليا وياه marka een debe qardho haday ashuurta wasaaradda maaliyadda weyn jeebka sabab uu kala soo baxayo aan baarlamaanka soo marinayn oo ay tahay ana ku kordhiyeen oo lacag kibishna ku kordhinayo discount u siiyadana hadde umadu hana la arto aha arkeen has ka qaateen hadii kala baarlamaanada nama tala gobol karkaar iyo baarlamaanada kala bulan waxa ku cusnayna hawshaas inay ansixiyaan marku wuxuu kooban yahay cabashada laga qabo ashuurta la kordhiyay oo ahmid xilligan aan ku haboonayn xilligan waa xilli adag xilli ay wadanku dhaqaaliis aad u hooseeyo xilli uu wadanku korona jiro ay ahay dawladda inay kabto dhaqaale xumada wadanka jidha waxaan rajaynaynaa cabashadaasi inay noqoto mid dawladdu ay ka garowdo maxamed fantastic warbaahinta daljir qardho